الله سبحانه وتعالى إلهي بكرك المهضلة وحن مكوه غيسان تحسود قليا إلهي تشاردها قليل السهلة وقفت عسهر وقفهم إلي إسكو صوت يعني أنت ما ننتي إلي سمية عشان شرقية اللي مشيري دي هكا بقسو سعطي تصعي نقول فلان إنا ينمو أقوق على نور ويا حمد الله سبحانه وتعالى هاي تشاردي ورابيش تكتدون مسيان باهر daacada wanaagsan ee Ilaahay jacayl ha siiyo inaga la soo imaan laga soo inoo wax ku qaadano in aakhiradeena ay ka baxno oo wanaagsan sabno xumaanta iska deyno waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha soo qaba qabiyay cashada anaga bidaa la waafaq soo ma xafido ku jiro baahashu baxay sayada xafadaha iyo waa daalibo Ilaahay oo yahay waa geediga ugu dheeraaday noqti waafaq sayada iyo sayashkii يعني سواء ما لازم أهل تدري سعري تيار حس بتشري ما ندخل شري تشري أو روح تشري أو ندخل جو جواري تشري وحن كلا وياهم من كسر دوين يعني نحن يا سبا فرد سما ها هو ما حسنت يا جماعة أنا ما أقام فنانين تو ما ما طالع ولا يا راح كمان قرتي يعني أنا أوان قرتي maasan teela ee fiisoo ka soo baxay ee hablaha ee abaabule way caayeen wal ma mahadnaqayna hablaha shirkada nagu casuumeen shafiilna way aqada nagu sameeyay wal baatayeen ee waxa weeyo waxaan ee u cudbiyo qolada wax sheegsheegayaan le waxa la yiri ee magaalada saaye dacwa waxa ay gaar weeyday in caab soo goosato hadda ma habu furaya waa qaraare hadii way gaar weeyday wuxuu baba ayo qoladii dabcadeed baha ka qaadatay oo ka reer mur waxa fidinaysa ilaahay dadku wogaan oo dabaafeen oo ka saxaadad cala wogaan taas wax jiidan ma leh in la ga daw ilaana maha ee anaga urada waan soo dhaweyna insha Allah taala laana wax jirta mar aan dadku maslaxno leh war urada hala furo oo motivate sistemada sameeyo nigir urdi shabeele ee maatna alxamdulillah rabbil alamin bishan yatu urba samaysan anaga ee xubti shan iyo toban sano jiray oo glass suit leh ma baqayaan wax walba qanaaw dalka inay buuq qeeliyaan wax kala saara la waayo laakiin annagu wax ee wax aan tarat ma jirto ee marka waxa weeye ee arrimahan aan caaw kale waa dhowr waxba weeye waxa weeye oo shirkan inaga iyo Soomaaliya wal hadalada ayaa isyeelad u taagaya taasoo ahayd wixii aan u nimid الشركاس اينو نيمي وشركو هو اللي كقيب دراي واها اما كو هو اللي بقاي او ما فهمي معنى يدو قديو وحان اهد سياسه ديالنا ان الشركه الصوماليه قيب دين الشركه الصوماليه ان قيب دين ما هم معنى يدو ماشي كاستا اي صومالي كو هاد يسيا تيجي لكن واخا ويا لهون من ان مناسب كاين هين ومقام كاين هين انو كقيب دين ما فينا ودير ما كاين له شي شي نيو صوماليا ee degna waxna dhaxdiga ee deemay fiicnaan asaati aan inta waxa aan noqotay in Soomaali arinteedi iyo dibaatadeedi ku koobnayd Soomaaliya ay fiday Afrika ay ka gudubtay geeska ka gudubtay noqotay dibaato caama oo international waxa dhacday in adduunki ee guryahoodii cuntada cun kar waayeen sanadka samcaawul carruur yar oo Soomaa baxteysa aray dad qaxayo dad la geliyo iyadoo ay noqotay mushkil waxa noqotay inay niman ee sidii dalibaanka oo kale dad kale iyo diinta ku fogaa diinta oo taan galeen inay dalkii qabsanayaan marka waxa la gartay in badihii laga mari karo ay Soomaaliya oo noqotay adduunki kale xiran ilaa in diyaartii wax ka soo aqdooya marka waxa la yeeshay Soomaaliya tashan weyn hadoo kale laa waxa weeye dibaatadii waxay galaaday guriyihii Mareykanka iyo guriyihii Yurub oo dhabay galaaday dibaatada arrintii la soo qaxiyay guriyada ka soo qaxday ee asxaabta loo sameeyay ee la siiyay iskuulada iyada siiyay wad feet la siiyay ayaa intee ka yimaadeen Mareykanka iyo Ingiriiska ayay dadkii isku qaxiyay hadhow tan kuwaas waxa la yeeray qaar soo noqday Mareykanka iyo Ingiriiska qaxiyay waxa ay anaga qabtay iska qabanta goorgoorta mar daday aan iska qabanay waxa weeye de Soomaali oo dhawayn ku jira mushkil Soomaali mar waxa ay leeyahay saysta Soomaaliya marka Soomaaliya Soomaaliya leeyahay waan ka doonayaa maydugu isku hayaa waxa ma qoraa dhameeyay
saas ortamnimi arina wax xuseeyay haday noqon xuseeyay waxa la yiri muranka ay sameen jireen adoo Soomaali waa isku mid maaxal isku mid ma isku mid waa laba lixda kimaa yihiin beere isku tagay waxa ay laba dal oo isku tagay labadiini wada hadlay labadiini wada hadla qodobka lixaad baa inagu daray oo markii ugu jirin go'aanka haddaba waxa weeye waa maqli doonta meelaha inay magtaqaana ay madaxda Soomaaliya ka oran karto waa Soomaali muqadasnimo weeye midnimadii dhega u taagina waa iska afgoobaad nina oran maayo dee Soomaali madaxii Soomaali waan sii dee Soomaaliya waan kartan oran maayo fuud guddoonya laakiin runku waxay tahay in la isku iman doono haddii la yidhaaho iyagoo ay keeni doonaan waa muqadas anagu waa dowlad muqadas Soomaaliya biyo saaxiib waxa weeye lixdankii awayba dhiibay awooyeeshin iyo aabbeeshin way dhiibay lana waxa ay wixii si yar ku soo galaa si yar ka baxa berga de weyno ingiriis oo weyno u heesto way naga tagay oo dhowr gabi ba tidiye xabadnayn cidna kama dhiman laakiin maanta guri aanan qofina ka dhiman ma jirto reer kasta way gaar dhibaatee Soomaaliya Soomaan marka maanta hadda waxaan u diyaarnahay ina mar dambe diin ku xunno haddaan ila qasab la isku geynay oo duufka galoon daga iska xidino no no way in la shaala taa hadda waxa weey waa in la diyaar garoobo si inta uu ka noqonay halkan ee dhamaatay shirki sababu kala gali Soomaa waxa ka soo subaxaya ila cala wax ka yiri TV-da oo waxa ay rasuulada weey meeshii uu taagnay balaga hadmaayay gudahooda baris bala xalayo civil baan isku diido ma wax ka tahay hawsha hawsha ay mootaa iyo waxa ka soo yeeray dalkeenii wax meesha isku qaban karma meel maamul iyo administration yaqshar jirana ma in ruu muba ma adigu waxa kala saar shaqay adigu dawlad ba kala saar sayn kala dhaqmiyo waxa loo daa inaan cid alay cid dawladda accountable ka yimid jirto nimo wuxuu door ku qaaday marka mar waxa leenahay halka shifiina waa laga soo wareegay waa laga soo faray barnaamijka odayaashay waa weyn ee inta soo faraysan qabiil ku hadlaya waxaanu ma moodayna adigu kala ka daawanayo ma fursadeed wax laga hadli jiray iyo geed hoostiisa haddii aad liis hadlayaan waa iska daayay TV-da iska daa dad aan waxay ku hadlayaan imika waa laga naajisaa waa lagu maas wax walba dad kale ee ummada ku heshiin weyday bulshada aan dhisano maxay kale ku heshiin kartaa waxa weeye aad iyo aad baan ugu cala xumahay maqaan saaxay intaad waxa ka soo yeedhay dalkeena adna waa dhawaan idigu khaatiga joogtaan ina khaatiga joogtaan gabadh waxa sheegay jijigeerka ka timin la dhantan oo tartay Soomaal Soomaaliland oo gabadha saaxiibin waxay Soomaal tiri mana daawata wadda maxaad ka daawadno afna oday ay tamayaan daawada waa TV geeda mowti waxa weeye waxa kaloo halkan ka maqlaa nimanka reer niman wax Soomaali wax loo sameynaya constitution baa loo wadaa draft ah waxa meelaha ku qoran markan wadnay ee constitution kan distortion Soomaali lana consultation baa loo sameynaya taa waxa cid la soo sameeyay garamay cid waxa ka ah inta wad wataan distortion inaga ma xusay ee waxa la dadka printiga daayay adduunka u sheegsan dawladda waxaan dadku sheegay inay consultant aday dawladda la yeelan ama aanan fadnaan ma yeelan xalay iyo waa goobo dhamaan marnay Soomaaliland waan marnay waa okay bilin waxaan soo aqmaday ma jirto waxa kale oo yaraha kan jirta midalan lixda tii markan wada hadlaynay Soomaaliya iyo Soomaaliland baa hadlay dawlad Soomaaliland iyo dal Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeya oo isla qayb waan ka qayb galay horo mujrim kale ma jirin macnaheena ninkan la yiraahdo aanu gacal kale farola la yiraahdo waxa ay waa anagu Soomaali waa noo Soomaali Soomaali
ما هقف إنه بتشعري إسقيرة. سومال لاند يسومان كهرليسو. بهذا سومال يتحه. وأنا صورة عديرة سومالي. لكن وحن أنا وقويني إجمع قايسو. أكثر حكمة الدولة بلاد. أصلاً يلا يدخلش يكمل. وحوي وحتمي أردت الصومالية تمي لبلا ضلا وضلا إسرائيل كلام أنت معها عرفتي إنه كيس كتيران ما إلا وحكة صعدت الدجال وحكة صعدت هي من تيري أستا ما هو أول دستورلة دور شوين كلي ما كان لو وضنا إسكوت لإسكوتولي كرامة وحنجعل إن شاء الله تعالى أن عنا لو وضنا وحلا أو حسترة، وصلنا قريب ماشين ما كي تعلمين وصل أنت بقول كلام مفبد دكان خير سومالي بعمر شيء تكين يد سومالي، هذا إنه ولا نقول ما كي مرح مالك تكال الله بحسن دون الدلايا، شبوت يبرية إنه نقول إن ذلك هنا حار الجلاي، تليفون كي وريه هو يدي شبوت يجي صدر، هذا ما أنت شبوت هو اللي شحقي ما هو صدر له، لا ما هو صدر، ما كي وحوي وحمش أنا لي مكير هاردو. سومنان برارا او ونسون نبود هتی سومالی او دیابت او تای. آن ایو توجیت دور بنوشه. اگر روح وار نه آن دیابت سومالی و هن سومالی اند حرا او شکنت و نکسی. و اگر من او به عویل این ولادین هر بو هبله یه هر راست آمد. ما حالا لسولی سنگ لشیگیو. دقت کن بیان لگیو مه. دلک ولی ودی تگه. ات گفت گارو لی میچرد. اوی خير كلها المدنبا هذا حتى لا يلاو سومالي سومان لسكو نغط دي نغم بدي سنبا وكون عوك العتكين قانا كما لكن عبدالي لاو اللادي يوكار يبرر اللادي يلاو جيد واحد نصان سوي واحد سعوين يجي إلى اللي لقى طابيني يا بلاد لاندن واحد سعوين يستيت ستيت كوا غبيل مقع لبحي يجي ندن هين يودن هين تقردو حدود غبيل لوكرا سمين هدو غبيل بصير حدود بان سمين سنة يا سومالي واحد سكوت ديك سيبيه دبنو كال سكوت ديك Ismaël est soudé. Ismaël, tu vois, il faut savoir que le gouvernement a fait un peu de temps. Il faut savoir que le gouvernement a fait un peu de temps. Il faut savoir que le gouvernement a fait un peu de temps. Il faut savoir que le gouvernement a fait un peu de temps. Il faut savoir que le gouvernement a fait un peu de temps. Il faut savoir que le gouvernement a fait un peu de temps.